Aamiina Muuse kulli jawaabteed waa hesha uma laha cawada. Aamiina Muuse ya Aamiina Muuse hatra qofka adiga ku soo dalbaday ee ku yiri waa ku mahadsan tahay ya aad u liit dowladda sida arooska loo buubuunana aroos iska dhaafe gurbaana loo tumaa gurbaano baa shaqaysata dowladda ammaanay mudan tahay sharafay mudan tahay qabiilna kuma imaanina waxay ku timid codka shacabkay ku timid ya meesha ku xanuuninaysana waa naqaanaa anaka Aamiina ya dadku ceshtana ma lihid Aamiina Muuse soomaali maanta waa asraftaah ha kala dilinan kulahay ya ma fahmt ha kala dilinan kulahay dadka doodoodaagyada qabanaya ee masiirka soomaaliya wax ka goobaya ee aana mucaaradka ahayn waxaan leeyahay dadka ay la hadlayaan iyo dadka kale ha kala bartaan qabyaaladiista waaye Aamiina Muuse qabyaaladiista waaye xanuuna ku hayo xanuuna ku xanuunkaadana labada qol ma aragtay oo aad ku tahay ma aragtay qaxootiga kula ekow riwaayada lagaaga yeerana ka hees noocaada ya maba haba in Muqdisho iyo laga wareysto ma fahamtay Aamiina Aamiina intaas ku daqdaan kulahay tii muqtar rooba una waa ogaala aad markaa ka hadlaysa oo dhiigga oo shuba adiga dhiigga ma shubta hal maalin wanaag soomaaliyeed ka shaqaysa hal maalin ya soomaali ma wax mideynaa ma ka hadashay ya war anaga soomaaliya dhan waan isku keena mid ya kan kaalkacyo joogo iyo kan warshiq joogo waa isku keena mid adiga hadday ku kala duwan yihiin ya sorry aan kuleeyahay Aamiina you are low person